ملتريغا الصومالية يا مانتا سيد بوحدة ولوري يجي ديغان كقايعاد ايكو فورتا قبل كمدوك هالكا ويفريسي مكولا هايين دقال مياشا على شباب مدد دور ساعدودا ودقال قراري كسعود يقودها ايو هريرها ديغان كقايعاد اي عيدان كوصور تقشي ان ايو دنبين قدها اوقالان يقو نشيقين هالكا سيكا سارين دقال مياشا على شباب ايكا ريميني ديغان كا ciidanka dawladda ayaa sheegtay in ay qasaare xoogan gaarsiyeen dagaalmayaasha al-shabaab waxayna intaas ku dareen in ay ku sii siqayaan deegaanada kala ah badweyne galure iyo amara halka oo ilaa haatan ay ka arimiyaan dagaalmayaasha al-shabaab waxa sidoo kale la soo wariyay in al-shabaab ay koofurta gobolka mudu ka wadaan abaabul xoogan oo ay kaga hortagayaan ciidanka dawladda iyo kuwa daraawishta ee maamulka galmudug sidoo kale dadkii ku noolaa agagaarka deegaanka qayacad ayaa la sheegaya inay bilaabeen inay ka fogaadaan aagga uu ka socdo baritaanka dagaal ee u dhaxeeya labada dhinac qayacad ayaa bil ka hor soo gashay gacanta ciidanka dawladda iyo kuwa dadka deegaanka balse muddo kadib waxaa dib ula wareegay dagaalmayaasha al-shabaab hase ahaatee ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa haatan ku jira diyaar garowgii ugu dambeeyay oo ay mar kale dagaalmayaasha al-shabaab kaga saari lahaayeen deegaanada dhaca koonfurta gobolka mudug saaxib aabaha kula hadlaya wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Soomaali Sudanese anadi kugu daree waa isbitaalka kaliya ee ku guuleystay shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya Soomaali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega